waxaan rabaa farole dulmi badan uu sameeyay inaan muxuu ahaa wax ka iraahdo. Farole horta waqtigii uu muxuu ahaa fariisaha meel ayaa la gaaray. Dastuurkan uu ku waashay oo haddana Ilaahay ka qabtay, maxaa yeelay inuu guddoomi u noqdo ayay ahayd. Aniga farole waa la soo shaqeeyay markii dastuurkanku meelgaarka laga shaqeynayay. Ummadda Soomaaliyeed soo ninkaa u kadeeday iyo dastuurkan ciladaha uu leeyahay oo dhan inuu asagu sabab ka yahay, anigaana ka markhaati. Dastuur Soomaaliyeed la diyaarinayo, asna dastuur Puntland u diyaarinayo, waxay noqotay inuu qof walba muddo qoorta ka saaro intii waddanku kala bixi lahaa oo dastuur la'aan lahaan lahaa in loo tanaasulo. Tanaasulkii dhibaato badan oo hadda taagan ayay ka mid tahay. Puntland qof aan lahayn ma jirto. Anigaa idla hadlaya qof iga Puntland garaysan ma jirto. Waa dalkayga, waa dadkayga, waa waddanka meelahan ugu jecel ka mid tahay. Laakiin haddaad dhegaysatid ninka la yiraahdo Farole, wuxuu yiri aniga iyo Cumar Cabdirashiid ayaa gaalkacyo waxaan ku kala seexan in deeqda waxbarasho ee ummadda Soomaaliyeed leedahay aan 25 qaadan. Bal Veera wuxuu dadka Soomaaliyeed u sheegay waxaas heshiis si fiican u dhegaysto. Wuxuu yiri aniga iyo Cumar Cabdirashiid ayaa gaalkacyo, hadda Xamar ma ogow, gaalkacyo ku kala seexanay in 125 deeqda Soomaaliyeed la siiyo Puntland. Waxaa soo kama khaldan, dabcan waxbaa ka khaldan. Cumar Cabdirashiid heshiiskaas meel uu geeyay horta lama yaqaan. Kolley Xamar ma keenin, kolley wasaaradda waxbarashada ma arkin. Waa wax niman reer Puntland isleh ay xagga iskugu sheegeen, kolley aan saas u fasirta. Maanta inuu fagaaro la soo istaago oo gar ku naqsado Cumar Cabdirashiidaa yiri 25 aad leedahay, Farole waa lagu xariifay markaas. Laakiin caqliyadaas nin ku shaqeynaa noocaasa loo shaqeeya se ila tahay, maxaa yeelay Cumar Cabdirashiid xamar u keeni lahaa dadku usoo bandhigi lahaa haduu waxaas oo kale uu sameeyey. Laakiin kolley oday qoorta midi uga haayo oo reer Puntland ayuu iskaga reebaa isaan qiyaasahay. Wuxuu sheegay been badan, waa ka mid tahay nin ka shaqeeyo runtina lafdhabar u ah waxbarashada Puntland, oo hadda sidaan maqlay markaan warkiisa maqlay kadib laygu sheegay inuu ka helay Adam Smith shaqo ka helay oo EU-da u shaqeeyo, ayuu yiri wasaaradda ka haysatay feer masabidaadda iyo ummadda fidnada u dhexdhigaayo wadagaa 80 jirka. Su-aalu waxay tiraahdaa ninkaad kaba ka tolanaysa kabihiisa la fiiriya, hadduu rabo inuu Puntland role model u noqdo oo astaan lagu daysado u noqdo, si kale u dhaqmi lahaa. Reer Puntland waxa aad tahay ujeedaan hal qof oo kugu daysanaysana ma jirto. Ummadda beenta iyo fidnada iyo dulunka aad ka dhex wadid inaad ka joojiso cumri baa joogtahay ayaa fiican. Haddii waxbarashada Soomaaliya iyo Puntland ay lajecla kugu hayso oo aad tahay nin wax barbaariya, gurigaagay ka muuqan lahayd. Guriga adiga aad leedahay ee reer Farole ay ka muuqan lahayd. Wiilkaagu intuu soo istaago reer Hiiraan uma abaal sheegteen, ma dhaheen fatahaadii waxbaan idii soo dirnay ogood xaqabta. Waxa aad soo saartay oo soo abaabisay waa dadka noocaas. Marka haddii aad tacliinta Soomaaliyeed iyo abowga Soomaaliyeed rool model aad u noqon lahayd, horta meeshaas ayay kaaga halowday sheekadu. Waxaad joogtaa waqtigii aad fariisan lahayd meel. Inta aad joogtay oo aad Puntland madaxda u ahayd, ummadda Soomaaliyeed kadeeday
markii reer Puntland iska ka qabteen ma aadan fariisan ninka la yiraahdo cabdiweli gaas hal maalin gaama nasan hal maalin shaqo kaa qabo waay haddana waxaa afduub ku haysaa ka maanta joogo adeer waxaan kugu waaninayaa ummadda soomaaliyeed iyo Puntland ha ka nastaan waqti cumri bilisaada joogtaa meel fariiso.